magaalada Hargeys waxaa kulan isugu yimid gudoomiyasha 9 jaamacadood oo ka howlgalay Soomaaliland waxaana ka hadlayeen sida ay doorashada Soomaaliland ugu dhici lahayd si nabad ah iyagoo baaqyo kala duwan diray gudoomiyasha 9 jaamacadood waxa horkacayay gudoomiyaha jaamacadda Camuud oo professor Saleeban Axmed Guuleed iyo gudoomiyasha jaamacadahaasi intii kulankani socday waxa laga jeediyay hadal kala duwan ugu horreyntiina waxa laga soo saaray war saxaafadeed ka kooban 6 qodob waxaana halkaas ka akhriyay gudoomiyaha jaamacadda Badar Kariiqan Mubaarak Ar isagoo faahfaahinayna wuxuu yiri waxaan ku baaqaynaa in laga taxadiro wax alla wixii nabadgelyada dhaawac u keensan kara in xumeyna kara habsami u socodka doorashada waxaan cid walba u kula dardaarmaynaa in laga fogaado wax walba oo carqaladayn kara in muwaadinku si xor iyo xalaal ah u dhiibto codkiisa waa in laga fogaadaa faafinta warka aan sugnayn ee wax u dhimi kara geedi socodka doorashada iyo nabadgelyada dalka waxaan u soo jeedinaynaa ciidanka nabadgelyada qaranka oo ilaa hadda ammaan leh inay u gutaan xilka loo igmaday si waafaqsan dastuurka iyo shuruudaha dalka waxaan ognahay in komishanka doorashooyinka qaranku uu maanta hayo xilka ugu culus dalka waxaanuna u sheegaynaa inay u gutaan xilkooda saddexdaxadnimo hufnaan iyo cadaalad ku dheehan tahay ilaa imikana waxaanu ku bogaadinaynaa sida fiican ay hawsha u wadaan waxaanu kula dardaarmaynaa axsaabta qaranka inay ku soo gabagabeeyaan oo laha doorashooyinka si hufan xakameeyaana taageerayaasha dankoodaygana waxa halkaasi hadalo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Camuud professor Saleeban Axmed Guuleed gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa dr Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha jaamacadda Nugaal professor Cabdirasaaq Maxamed Aadan waxaana yiraahdeen inteedana u soo urunay maanta waa gudoomiyaashii jaamacadaha Soomaaliland kuwa ugu waaweynba ayaanu inaanu xogay talaa ka geysana ama baaq u diro dadweynaha iyo intay khusaysaba ayaan halkan isugu nimid Tony Blair ninkii la yiraahdo Prime Ministerkii Ingiriiska doorkii labaad markuu tartamayay shacabweynihiisu waxay weydiiyeen su'aal oranaysa hadii aad guuleysato muhiimadda koowaad maxaa ku ah wuxuu yiri inaan reform ku sameeyo ama aan dib u eego waxbarashada waxa la yiri muhiimadda labaadna maxaa ku ah wuxuu yiri waxa ii ah waxbarashada saddexaadna maxaa ku ah isla jawaabtii uu bixiyay wuxuu yiri waxbarashada ayaa ii ah annagoo ah bahdii waxbarashada waxaan leenahay muhiimadda koowaad waxaa noo ah nabadgelyada talabaadna waxaa noo ah nabadgelyada saddexna waxaa noo ah nabadgelyada tamaanta oo taagan ee doorashadan maanta taagan ee 2017 oo ah tii madaxweynaha ee maanta inoo taagan iyadana waxaan jecel lahay oo ay jaacadaha oo dad badan oo arday ka mid ah iyo waalidiin bahaya in ay ku dhacdo sidii hore oo si nabadgelyo ah u dhacdo binaadamku wuu tartamaa kubad baa lagu tartamaa tacliin baa lagu tartamaa waxyaabo kale lagu tartamaa electionkuna waa la midu qofka jaahilka ah ee doqonka ayaa moodaa tartan kasta inuu dagaal yahay dagaal maaha wax hagaajin bay ka tahay qofka aynu dooranaana mid kasto inu dooranaa ee shacabkeenu u vooteeyo waa inoo guul qofkaasina reer kama socdo wuu inaga wada socdaa reer kama socdo hadduu isagu moodo inuu ka socdana isaga khaldan laakiin waxa way inoo wada guul waa dawladii naga wada dhexaysa cadaaladeediina waynu ka sugi mid walbana insha allah waynu ka heli doonaa Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa